wareegta madaxweyne oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliland oo nuqulka midii soo gaaray xafiiska wararka ee Bulsho TV ayaa waxa uu dhignaa sidan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyay in xukuumadda Soomaaliland ay bixinayso lacagta deebaajiga ah ee musharixiinta haweenka iyo dadka la haybsooco waxaana ay wareegtadu ay u dhignaa sidan ku socotay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda وقدوميا حسبك معارض كاهي وعد وقدوميا حسبك معارض كاهي ودني وحسبك كلمية وحسابيها جودة قرنكا وهانت دورها جودة قرنكا وقدوميها كوميشن كدورو شوين كقرنكا وشهدو ديباتشك مشرحين تا هاوينكا يبيلها الله يبسعو عمودنا وزير asida aad la socoto xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 292 qodobka 86aad iyo qodobka 83aad waxa ay ku waajibinayaan musharixiinta golaha wakiilada iyo deegaanku in ay bixiyaan lacag deebaaji ah kuna shubaan xafiiska cashuuraha bariga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda haddaba si ay xukuumaddu ay u dhiirigeliso ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada haweenka iyo dadka la haybsooco waxaan go'aamiyay in xukuumadda Soomaaliland ay bixiso lacagta deebaajiga ah ee musharixiinta haweenka iyo dadka la haybsooco sida darteed waxa aan ku wargelinayaa xisbiyada qaranka inay wasaaradda horumarinta maaliyadda ay u gudbiyaan faafahinta musharixiinta kor ku xusan ee shuruudaha sharciga ah buuxiyay wasaaradda horumarinta maaliyadda waxa la farayaa inay bixiso lacagta sharcigu ku waajibinayo musharixiinta kor ku xusan ee shuruudaha buuxiyay ee ay u soo gudbiyaan gudoomiyaasha xisbiyada qaranku اللهم هلا وحنا ورمزكيات كاسي كسي حنا مدحوينها Soomaaliland مدن موسى بيحي عبدي نجيب عبد الله على التلفزيون كعالمي جاي بولشو مقالة دار كيسا هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن $7 أو كلية هذا با سياد غشبته أديك كافية فضلا قراع حدق 6 إبر 6 أفرجيز أما حدق 2 إبر 2 تيو واتلسوم